kulan ay isugu yimaadeen nabadoono odayaal haween iyo waxgaradka degmada rako ayaa waxa ay baaq ugu direen laba beelood oo walaal ah oo dariir ku dhex martay deegaanka cawsan ee gobolka sanaag nabadoonada iyo waxgaradka ayaa ku dheeraaday muhiimadda nabadda waxa ayna ugu baaqeen labada beelood inay si degdeg ah dariirta u joojiyaan sidoo kale waxgaradka degmada rako raaxo ayaa bogaadiyay dadaalada ay dowladda puntland ku doonayso soo afjaridda colaadda labada beelood ee ood wadaagta ah dhammaan bulshooyinka deegaanka degmada rako waxaanu baaq nabadeed uga direynaa beelaha walaalaha ah oo la yidhi deegaan bay isku qabteen oo rag iskaga lintay ragna ku kala dhacmay deegaanka cawsame war dagaal nin baa ku dhintay nin kuma dhasho arrinta nabad ha lagu xaliyo nabad ha lagu dabaalo nabad waxa lagu kala gurto dagaalkuna yuu intaa dhaafin libtana ha la soo afjaro oo wixii xal nabadeed ah wanaagga ayaan weelkiisu dhammaan xumaanta weelkeedu waa buuxsamaa waar xumaan korodha iyo dhaawac iyo dhibasho korodha wax ku shoolowaanaya iyo wax ku wanaagsanaanaya midna ma jiro colaad sokeeye oo dhibteeday leedahay maanta soomaaliyaaba xalkeeda la raadinayaa oo colaadii sokeeye ee soomaaliya la raadinaya iska daa dad ehela oo walaalo ah oo wada dhashay oo wada degan oo deyrku isugu dhisan yahay dadka waxgalka waxgaradka wax ku oolka u ah dowladda puntland xildhibaanada xukuumadda madaxweynaha kulli waxaan leenahay arrintaas waa in wax laga qabtaa ayaa la yidhaahdaa aakhirka u dambeeya meel kasta doorka binto oo dhaqaaluhu dhammaado oo dhibaato kasta dhacdo intaa dhiba heshiinaysa taariikh xoo iyo murubuu reebayaa waxaan leenahay walaalo walaalo deriso nabad arrintaada lagu soo dabaalo wixi jira hana la dambeeya xaaladaas beeraha sokeeyaha oo deriska ah oo walaalaha oo alin oo wadaaga ah oo berkada iyo ceelka iyo carshinta iyo guryaha kulli oo wadaaga iyo jidka iyo jabadka kulli wadaaga ayaanu baaq nabad ugu diraynaa isimada nabadoonnada aqoon-yahanada indheergaradka maan nin walba meesha uu joogo in arrintaa la xakameeyo oo intaa lagu xakameeyo dagaal sokeeye wax uu sharafa u leeyahay ma jiro wax allahna wuxuu sharafa u leeyahay ma jiro dagaalamaya deegaanka cawsane leenahay dagaalkaa la joojiyo baqa dheer baan ka diraynaa waxaan leenahay dagaalkaa la si degdegaa loo joojiyo baan leenahay dowladda waxaan leenahay ka qayb gasho ummadaha kale ha ka qayb galeen arrintaasay kusoo dhacaysa aad baan uga xunnahay waxaan leenahay hala joojiyo dagaalka dagaalkaa la joojiyo arrimaha aad iyo aad baan uga xunnahay in dagaal maanta ka qarxo laba beelood oo walaal ah oo wada degan oo maaragtay wax walba wadaaga dagaalka in la joojiyo wixii dhacay way dhaceen inaan wax dameeto dhicin intaa in ilaahay ka dhigo baan leenahay waa u ducaynaynaa wixii dhacay way dhaceen wax dameeyey dhicin si degdega waa in loo joojiyaa wixii dhintay allah u naxariisto wixii dhaawacana allaha caafiyo waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha oo ku dirtay degmada cawsane waxaan leenahay walaalayaal joojiya dagaalka shurulaan waxa horeysa dagaalka joojiya marka xiga waxaan leenahay dagaal walaalayaal cid baa wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxa weeye lagumana kala adkaado dad walaalaha oo deegaan wada degeen dagaal kuma kala adkaadaa wanaagga dadka deeqa walaalayaal dagaalka joojiya intaa yuu dhaafin waxaan kale oo baa ku dirnaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto haday dowlad tahay iyo hadday waxgarab tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday ciidan tahay waxaan leenahay si degdeg arrintaa wax looga qabto beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamay deegaanka cawsame waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintahay wiil kuma dhasho waxaan leenahay walaalayaal dagaalka si degdeg ah loo joojiyo waxa weeye wax maaragtay faa'iidaha uu keenayo aan khasaare ahayn ma jiro maanta waxa soomaaliya halkaa dhigay waa dagaal horumarka ma jiro waa dibudhac waxaan leenahay marka walaalayaal dagaalkaa si degdega waa in loo joojiyaa waxaan leenahay dadka islaamka oo kaleetona waa inay gurmadaanin dadka walaalaha oo dagaalamaya oo shaydaan ku dhex galay arrintaa waxaa ka dambeeya waa shaydaan shaydaanka ha la yska naaro
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدو عدو حينو الشيطان وحنو لأن هاي ولا ليال تقال سكي وينو نقان خسارة مو يفائيدا ماله ولا ليال جوجية دقالك شروط لأنكو جوجية إلا هاي درتيكو جوجية بنو آذن نمكو جوجية ولا ليالو دقالك هلا جوجو رقينو كرعليا يان ليستريرين تقال خير ماله تقال ويل دين تموية ويل داشا ماله ما أنت مباهنين دب إيو دقال واحا كوان توبا رقو حان ليا رقو ربي إينا أبوري كبغا رقو ربي إينا أبوري كبغا تقال كجوجية واحانو باقنا بدأ دوغا سوجيدين إنا ددكا ولالا هيا أو إسلاينا يا أو ديقا حق درادة عدادين هيا بانو باقنا بدأ دوغا سوجيدين إنا واحانا دين لان هاي ولالا يالو هلا جوجيو دباتة وحوديق وحوية هاي أدون وأكود رأي آخران وأكود رأي هاي وحنو لأنها ولا ليالو ديقو مفيعنا وديقو ولالكينا دلسانين كوان توب وإلهي سبحانه وتعالى النقض أحمد حريت قموتي بنت لانتي في رقر راحو.